بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرك قرأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مرك كوبات آدي آد هل كانوا قوم هذا غنى هذه أرض هاي وفتيجي كم أغناها وشاء دمان شعب الصومالي لان دبدي قدميل شوجبة قوم أوردن غيبها مجتمع أوردن أحساب معارضها ونسياسة وذاقنه بلياشة dad weynaha kala nooc badan ee qoyaha leh ee dhalinyarada leh ee haween leh ee xirmiyi leh ee magaal leh ee beerale leh taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arinta uga socday ee gudaha galeen aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqay. Mahadnaqa wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhirisay yahay oo social media aad uga socday idaacadaha. وحونا قوم مهمسن وشركة جهرية مركز على غير هذا كي لندن الله بكون يلا بيا طبعا كي ويدور هذا بدن إسمه ما ده لندن أو أها كي جهرية إنها هي سوماليا لو هذا هذا شيء أو كسر بحقه أنا ذي الدمس عني هذا حق ذلك أها أو جهرية إن برجع دواز كنت ميت دور هذا كايمد لقى سو صاري inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo soo wada hadlay. Hase yeeshee 2012 laga bilaabo ilaa maanta 2018 sanadood wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaanta ay ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwa aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihii dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormorsoodaan aynu ku wareegaysano wixii maxay ahayd kalsoonidsid iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaaday dhanka caalamka inoo ogaa lama helin fagaar laga wada hadlo. Shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Mareykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb galiyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiska matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax banaan cid ka wakiilahi loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka iska diiday garanayo kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horantahay. waxaan insha Allah inaanu maadaqno dhammaan haddii Soomaali aad tahay أنا أف دلك سؤال أنا بقول ضايع عدة شركة سوق قبل قابسي فجارها أو قراتي أهرتها الله بيا طبعا كي لندن لقبل عبين تي دم بس عساني إن الجو هذا هي إيه دولة تشبوتي حلو وين إسك صارتي حول بدن أو قشي أدي أدب نقوم هذا قينا وأنا وخصوصا أنا تاريخ شركة وحي لغيري إيه وحي لواضيري واد بجيستين كعلمي صدح العشاء والدمية ما كاضي شركة مركي لدوضي عدو ردو دون سوارك تي ماذا حوين ياشي تشوغي ايو صفيرو دي متل اي دولة دها وكماريكا قوقود حيو خرورا وحلو قائبين لين هذا عرين توا عرصته مركوه رويسين لين قرصته عرين توا عرصته هذا عرصته هيرا اوضان عمد ساوكا سرهيان بالوغورا وحنو دي حقين كبلونا waxaan ku dhiri dee waxaan bilaabaynaa wixii hore loogu heshiyay horta hal fulin ee markaas la bilaabi doonaa hadaan tii hore la fulin haba yaraa tahay haba weynaa tahay hadaan ku hore la fulinay maxaa sidoo kale bilaabay
kadib baa lagu gudoonsaday waxa loo saaray guddiga wasiirada waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso orodyo sheego guddiga wasiirada ah iyo adna oo wasiir ka qabana ah iyo maxamed biixi oo wixii u aqoon iyo awood haye maanta shirkaha kaga qayb galay oo isla la socday oo tartanka ula socday iyo wasiirada shanta halkan fadhiya maxamed biixi baa shirkaha ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag waxaa hubaada shanta halkaa fadhiya afartaa wasiiriyaada saddexii cishoo dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horreeyaan tobankay soo baxay saacadda qadada moolinta kale kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadhaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiibdarradu waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhagsan may ahay ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxa jira nasiib waraag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba anayo saleebaan waxaa noqday aan noqono waa barukaadi adee degdeg mayne innaga haddaan lahay barukaadiyaha soo booday inaan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba nasiib waraag xalay saacad dambe ayaa la soo guraday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa laakiin dowladda jabuutiba guntigada isha iska dhigtay madaxweynada oo isha soo taago iyo ma waa la kala gar qaadanaya waa inaanu soo saara komitee waxaa la weheliayay dowladaha shirka waday oo qolada maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanayay waa loo kala gar qaadanaya wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqhtiyada laysu qabtay markii hore ee arrintan aan weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta la siin hadda laysalaamo walaal walaal leena kala tagee haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo midalba waqhtigeeda la qabanayo oo amaha lagu heshiyay amaha la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu ciid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaaharaah iyo midba ma rabo horta shirka nuxurkiisu waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhalisan tihiin oy soo taageen inaga meesha joogo wardiya annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idinkale ma ictiraafsana oon kuli ciddii ku doorotay iyo ciddaad u talisa oo ula tag annagu idina mawayne anagu annagaa isaga madax bannaan ta caalamka ka soo joogsana taase oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada waxbixisa maraykanka ugu horeeya annagu soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa haddii deyn laga saamaxana soomaaliya oo dhan soomaaliyadii hore oo dhan isku sidoo siina hadday idaan heshiis ku ahayn socon mayso sidaa u qaybsanaysaan iyo sa odhanaysaan eedigaysisaakii marka waa la iskala soo gudbay doorsay de ictiraafaho inagaas u ictiraafsana dowlad bal waxaan kolkaa aada iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtay ku dhacday oo iminkana aan u baahnan inay halka fadhiyaan horsa yar seexdaan ilaa saacada hore maanta soo jeedinaya halkaa markaa ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabna somalilandan mid baa laga rabna qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsannahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadeynaynu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadka isqabto wuu kala saaraa ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad marka caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo maraykanka ugu tuwaya waxaan u sheegaynaa laba dowladood istoogay baan hano ikhtiyaaraya dowladdii waxaa naga gudi koob iyo sagaashankii laba dowlad baanu kala dhisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeya siiseen oo brotokolkii naga dhexeeya siiseen qoladaa soomaaliya dee markaa annaga ciddaa nagaga tagin annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo ruu ahayn horena taasaan u dhe haddana taasaan u tagin waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato marka adiga waxaa kugu xidhan
adduunka caalamku bixinaya aanu odhanayna ka mas-uul intaa muqdisho xukuma hadduu xukumo lahaa ayaynbay ka mas-uul yihiin laakiin soomaaliya caalamku way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay soomaaliland mid baan leeyahay qaran baynu nahay soddon sano ayaynu soomaaliland qarannimada dhisay inaynu dowladu dhisanno soddon sano ka horreeyana dagaal baynu ku jirtay habad leh oo dulis leh oo dhibaato leh oo af leh oo xarig leh oo muran leh ilaa maalintii la isku daray habeenkii la isku daray ee aadan cadde la daariyey inagoo niyadsan oo aynu nidi biqe wax walba wada qaato waalimada iyo shantii soomaaliyeed doona waxa yaab lahayd markuu aadan cadde habeenkii mudhoodii akhriyay mudaharaadkii ka dhacay ee iyaga gudahooda ka taagnaa oo 13 ku dhaawacmeen 3 ku dhimatay 300 loo xiray oo dadkii martida u yimid 400 wafti ahaa ay ka yaabeen dabkaynu maalintii galnaa ilaa maanta aan taagana marka waxa la rabaa habkeenu kaga bixinahay soomaalimiin soomaaliladu waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahay ee aynu wada dhisanay ee aynu maantana wada leenahay ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno waxaynu u baahannahay dhowr qodob baa laynaga rabaa ka hore waa nabadgelyo walaalayaal caalamka ka qancin kari mayno oo ka socon mayno haddaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku layno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirro dowladna doonayna ma doonayna dee taa waa inaynu bedela 1980 ingiriiska wuxuu yihi haddaad nabadaysaan oo dagaalada culayska xoolaha reeraad joojisaan gobonadu waad siinaya tii baana la fuliyay maantana waxaad moodaa in nin qori la cararaayo iyo wax yaroo biraamicna ah maalin walba miidiyaha laga sii deynaya dadkuna u dhimanaya yaa dad sugunaya wax siinaya dee dad xabad sugaysa ayaa la hadlaya taa waxaanu leenahay haddaanu ceelliyo tagnano adduunkii la soo hadalnay walaalayaal horta nabad aynu ku wada noolano xalkeena caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaail heblaaysa qabaail hebla ciidan soo urursatay wax ka weyn baynu doonaynaa dhibaato aynu ka baxaynu doonaynaa biyo inaa heshaan baa doonaysaa iskuul inaa heshaan baa doonaysaa caafimaad inaa heshaan baa doonaysaa inagu waxma hayno ku heli mayno inagu waysariyeyno qori maalin walba isku layna dee walaalayaal runta markaynu sheegno soomaaliland nabad baa laga rabaa bar iyo galbeed waa laba waxaa laga rabaa soomaaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kuga shaqaysata oo aad dad fishan leh aragti dheer leh ubadkooda dowladba u dhisaaya dadka wanaag kula macaamilaya la maal gashan karo loo iman karo wax lagu aamini karo oo lagula shaqaysan karo socon mayso qofka yimaa dalkan muxuu doonayaa waar waxa la yidhi waxay wadaan mashruuc waxay walbaa la hadlo xaafaddeeni baa la geynaya caqli hor bilaadasa caalamku saa kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is-aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara meel looga soo hoyda waxay caalamka dhex marana la kala saari karo oo ay ku aamini karaan waxooda markaasaa lagu maalgelinaya oo cid loo ku imanaysa oy kula soconaysa saddex waxaa laga rabaa inay soomaaliland dhabar adeega u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi a u soo mareen ay ka muuqata inay fishan ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda ku socon mayso in inankii hela bahalka yara telefoonka intuu meel istaaga yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan wax horahay inankaanu waana inoo na dhegaysa waxaa la soo maray waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin booshii annagu aanu soo marray tii aabbaha iyo adeerkaa ku dhaceen dadku baabaday ha ku dhicin ka tasho waxaa doonaysa laakiin caadifada telefoon baan qaadanayaa oo waxaan doonaa umarayaa war dee adduunka la hortegi kara maayo mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaalleh ee xisbiga leh waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas-uuliyad siyaasiyad mas-uuliyad oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baa leh ama siyaasi baa leh markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya soomaaliland dowlada xagadaysa la dhegaysan maayo xisbiga annagu reehelada la dhegaysan maayo guddoomiye xaafadooda ku wareegaysanaya meelayna gaarsiin maysa taas inaynu si caalamiga wada fikira baynu u baahanna oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna garanayn aanu ka naxayn
waxba heli maysido meesha wasiir kuma leh waxba heli maysido baarlamaanka xisb kuma leh waxba heli maysido xisbigaasi waa reeb ee walaalayaan hadii dadka hoggaaminaya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhirado ku daba galo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah ee war dadkeena dalka hoggaaminaya u ciidana maqli mayso inagu dadka meel geeyay ma aha aamidiya qalan aan waxna qalan midiyaha aan qarsano aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fulfuqo ama ninka xafiiska marka loo tagayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso meel ku gaarmayn caalam baynu u tageynaa af soomaalaad baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaan u leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsannahay gob baanu nahdo seen aanaho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray ka weliba saa yeela dee walaal haddii kale waa jugtu weyn waxaad geyso falka dambe ee ku jira ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa niman kale u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meedkiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yuudisay waa masal aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya caaqalka odayga suldaanka balka warta suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reeban wallaahi bilaahi tan cibritain la yaal dee war suldaanadood saama haya dhaqan waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambayna koofeedii baa noo sidaa sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tihi waad ka baxday xayndaabka waxaan kusoo gabagabanaya culimmadu haydma ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmadu inay ducada iyo dikriga ilaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqafirqa noo yeelan marka nu intaa isu geynaaba inu waxaynu doonan helaynaa dadkana naa garabsanaya ninka soomaaliyaad nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaaliland ah oo 7 sano jabid ku xidhaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadeedkiisii helin waan kula hadlay dowladda jabuuti feerkiisii dib baa loo furayaa insha allahu si natiijooda ku gaaray mar labaad waxaan uma hadlayaa ciddii shirkaa fagaaraha noo qabatay ciddii warka iga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warka naga qaaday iyo hadalkeenii jaaniska u horreeyey mar labaad waxaan uma hadlayaa dowladdiina marti galisee jabuuti iyo shacabigeed dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbi ee mucaaradka ah oo intii aanu tegaynay shir walaala tagaba iyago xagga dambe lugta jiid ka ahayd maanta inay labadaba hambaliya iyo codba ku taageereen xisbiyada urdoyaasha loo maamulay oo waa umadaysana qadiyadda waxaydu kalama roorayno taladuna waa inoo taallaa sidaasaynu ku haynaa barkana quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku war fadhinaa waa isku qancinayna dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadaloodaa xunay aynu iska waana inagu aanu ku noqono oday sareebaan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhowr 8 sano jir soo jeeday oo intaa dhigtinaayay oo daaraynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxamedsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.